بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الكسر ده هذا برنامج كتبت كرمضان كا يعيدوا صدياريين برنامج كا حيسا ورقي سكول كا أليسون هاي سكول مقالة نيروبي حافظة نسلي ما أنت برنامج كا وحن كجرنا جروب إي قيب تي سي وقدم بي سي وحن أكتر تمي دون لو أكتر تمي كلا عرتن عبد علي يو عبد فتاح محمود سمو لو أكتر تميال أنسود ولي مركو جوه الرئيسة من لباتن سكين سيدي واركان برنامج كا aan ku bilaabo artan artan barnaamij ku soo dhawo hal iyo labo waan dhawaa masha Allah si fiican aan arkaa barnaamijkan aad uu u wacan yahay walaalay waan soo dhaweynayaa aad baad maasantay inaan noqono ku soo dhaweynayna artan Cabdi Fataax adiguna 20 sano ayaa soo koobay barnaamijka sidee warka bismillaah alhamdulillah rabbil alamin انتان عبد القادر وجبين وحمانة مرتخى سينوا سعيد نور جورة أو تقانن أستاذ كاد كوين جنو عن كنا جنو شمي بل هل يلا بصدو إن شاء الله وادو ما إن شاء الله وادو وادو أستاذ مانتو حكارنا ماشين سؤالان كوينا سؤالا إن أنا لحن نصرت باقتي أكار إذا سكريو لا لحن صار إلا إذا سكريو معنا أيه لكن لحن كمان تو حينو جو أستاذ كا أدو ما تيني هاي عبد القادر هذي الله سودو وادي كنا وحن روينا الله تكتب لنا كرسي الله بالنمبر متكام كوبلا بالهين إيوه كلمة ده واحد سيسا لحدني أفر يلحدني شن لبضة ترتمي حساعته وحن روينا وقت جا نفضل إنه وحن الله هاي قول وعلى بدي النبأ لبضة النمبر لحدنا يا فرع عبد الفتاح لما قصاهر إنه حنفلا يا عرتن يعني نبي لابي عبد قد وحاب لابا يا عرتن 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 سؤال شو أقول رس أديك يا إسكال دجاسي في عن فرس سؤال شو وسؤال دين يا وحيلات هاي سدتا شاق حلقي أودنتي عمر بن الخطاب وحد هاي ستة هل دقيقة حسنا وجابت رمضان هلا عرتن هلا عرتن هلا جوابته هذا سكوت ديو كن صدار بقول لي لحظني تضربي سؤالها صحيح خلدني تهاي وحنسيني ناقدية وقت هاي جوابته بحية عرتن سأشي لو يدي ما عن متسحة. عد فتح دي أتكفى إلى سنس. كفى إلى سو أنا وقتي برا. ألو عد فتح سمو. أهواكم خلا. جوابته. وحول أنتي شم بقلت طبعات نسجالك هجرية. شم بقلت طبعات نسجالك هجرية ده. هذا قادر. وقت هاي جوابته وسنك بحية ما عن متسحة. لو ترتم يا له هدي أي سؤال إذا عمرتي جوابته صح دا بالجديقة. وطاي سأشا لو يديي وحي أهيد شيخ سنت كي وجريو ذي عمر بن قطاب رضي الله عنه وحوها جوابته صح دا لحب قال أفرتن يافر. لحب قال يافرتن يافر وحنفلا ينتكو في ستين وما فقرتين سأشا كلو حاس كلا عبد فتاح محمد سمو. سؤالاً وحيلة دايسةً شيخ سمت كي أودنتي عثمان بن عفان وحدة ستة لحد سكين وحنكاس من أبو وجوابت رمضان رمضان مرحبا ألو عبد فتاح وكم غلا معن جوابت لح بقول كنتن هي لحدي لح بقول كنتني اللحدي أنكوري جي كنتني اللحدي ميلادي كنتني ميلادي أنكوري ليو قدقاء جواب تاسح يا خلط بداية سؤال شي لو يدي عد بتاعي هيد شاهد سنة كي وقيريو ذي عثمان بن عفان
wuxuu ahaa jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah waana 650 waa sheeg ala sheeg miya alaaba sheeg u jeeda sida geesaha leh sida garooman maxay dulmi ay ku qabtaa in la sheegro ma is ala sa dulmi la diina hadda ka badiin qudunta laakiin ka waa guulays maasha allah ninka maasha allah dhanka su'aalaha soomaali suu ustaad keedii sheegay su'aalaha soomaali waa ku xigan su'aasha tan waxay ka hadlaysaa taariikhda soomaali waxay leedahay sida tan sheeg sanadkii u dhashay madaxweynihii hore ee soomaaliya محمد سياد بري عرتن وحاليستها لحدن سكن وحكاسونا وجوابت رمضان رمضان مرحبا ألو عرتن يس جوابت كن سقال بغل يفرتن يلوذي كن سقال بغل أفرتن يلوذي سواشاس جوابت يدى قدقى عنك علي waa tahay su'aasha la weydiiyay artan ma ahan mid sax ah jawaabtaas haddii sanahayn mid sax ah aan siiyo Cabdi Fataax inuu ka faa'iideysanayo ka faa'iideysana waqti ma leh halow Cabdi Fataax October 6th sanadkii 1919 jawaabtaas sax iyo qalad waxay tahay gudigaan siiyo waa tahay su'aashan oo ahayd sheeg sanadkii uu geeriyooday hadiste Maxamed Siyaad Barre ayraade sanadkii uu dhashay jawaabtu uu ka bixiyay Cabdi Fataax waa mid sax ah waana 1919 jawaabtaas waa mid sax ah okay su'aashaas haddii uu saxay isla su'aashan waxaa iska leh Cabdi Fataax mar labaad waxay leedahay waa su'aal taariikhi waxay leedahay sidatan waxa sheegtaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladda kumelgaarka ahayd Cabdi Qaasim Salaad Xasan sanadkii u dhashay Cabdi Fataax waxa ay sidaas dhixdan sakin waxaan ka soo nawaajowtay Ramadaan Ramadaan marhaba Alo Cabdi Fataax waaku maqla ustaad wuxuu dhashay Hello waaku maqla jawaabta wuxuu dhashay 1 January 1940 su'aashaas jawaabteeda gudiga aan ku celiyo sax iyo qalad waxay tahay waa tahay jawaabta uu ka bixiyay Cabdi Fataax su'aashaasi waa mid sax ah Cabdi Fataax su'aashaas waa haleeshay su'aasha kale waxaa iska leh artan artan su'aashan waa su'aal ku saabsan dhanka ciyaaraha waxay leedahay sidatan sheeg imisa jeer ayay ku guuleysatay kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea horyaalka dalka Ingiriiska waxa ay sataa waa 6 Ramadaan Ramadaan Alo Arsan jawaab jawaabtaas ku dayo waa 6 ugu guuleysatay Chelsea waxay ku guuleysatay horyaalka dalka Ingiriiska 6 waa tahay way soo fiirisay jawaabtina sax ay qadad tahay kooda su'aashaasi la weydiiyay jawaabtu uu ka bixiyay ma aha mid sax ah artan su'aasha jawaabta uu ka bixiyay ma aha mid sax ah Cabdi Fataax aan si inuu ka faa'iideysto iyo ciyaaraha waxaa way todoba mar jawaabtaas iyada marmar kale aan ku celiyo gudiga waa tahay maxaa ay sheeg isna mousan haleelin jawaabti saxda ayay la filayay okay bal noo faa'iide imisa jeer ayay qaadeen kooxda Chelsea horyaalka dalka Ingiriiska kooxda Chelsea waxa ay qaadeen horyaalka dalka Ingiriiska ilaa iyo 5 ama 5 ama 5 jeer hadba saa u taqaan 5 jeer hadii aan doogay dhahan jawaabtaas waxaan filayaa inaad kooda faa'iideysateen
su'aashana waxa iska leh in Cabdi Fataax waxa ay leedahay sidatan sheeg imsa jeer ayay qaaday kooxda Liverpool horyaalka dalka Ingiriiska Ramadan marhaba Hello Cabdi Fataax Ah Ustaad jawaabta ay qaaday 18 mar aanu ku jiray 18 mar ay qaaday kooxda Liverpool waxay qaaday 18 mar jawaabta sax iyo khalad waxay tahay Cabdi Qadir Aasi mar kale jawaabtu bihiya Cabdi Fataax wa mid sax ah wa mid sax ah okay waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka min hal su'aal ayaa ino hartay labada tartan ee kala siino su'aasha ugu horeysa labada su'aal ugu dambeysa waxa iska leh cartan waxay leedahay sidatan sheeg magaalada adduunka ugu dadka badan waxa iska leh su'aashaas cartan ramadan marhaba Hello Arthan. Hello. Arthan, jawaabta. Wa magaalada Beijing, caasimadda wadanka China. Magaalada Beijing ee caasimadda dhulweynaha China. Waa tahay jawaabta uu ka bixiyay Arthan su'aashii la weydiiyay. Wa mid aan sax ahayn. En Cabdi Fataax hadii uu ka faa'iideysanayo Cabdi Fataax. Jawaabta waxa waa magaalada caasimada Japan ee Tokyo caasimada dalka Japan ee Tokyo Cabdi Qadir muhiimadda aan weydiinay waxa ahayd magaalada waa magaalada uu sheegay waana Tokyo waana sax waa Tokyo magaalada caasimada dalka Japan ayaa noqonaysa magaalada adduunka ugu dadka badan leh su'aashana waxa iska leh Cabdi Fataax waxa ay leedahay sidatan waxaad sheegtaa wadanka adduunka ugu dadka yar ramadan marhaba Cabdi Fataax jawaabta ustaad waa wadanka magaalada Vatican Vatican City wadanka ay dhahaan ma wadan mahan magaalo waa magaalo ay weydiin Cabdi Fataax su'aashu waxay ku weydiinaysaa sheeg wadanka adduunka ugu dadka yar jawaabtaada jawaabtaadu waxa waa Vatican City Vatican City waa tahay su'aasha la weydiiyey Cabdi Fataax jawaabtu uu ka bixiyey waa mid sax ah Cabdi Fataax waxaa xusuusid mudan Vatican City waa magaalo laakiin waa dal adduunka loo aqoonsan yahay dal ahaan calan gooniyan leh Sariyaanu ku dhex yaalaan Sariyaanu ku xayalaan aad iyo aad waa haysaan laakiin waa wadan loo aqoonsan yahay wadan ahaan waa adduunka ka tirsan ugu dambeyntii guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay haatan waxaan dhanka natiijada aan ku wareejinayaa marka ugu horeysa Cabdi Qadir bar ibn Nasir natiijada kadibna bal aan barnaamijka soo gudbinaa waa tahay labada tartamo min afar su'aal ayaa la weydiiyey sidda tartanka waa ii dambe aan ku wadnay cartan afarta su'aal ee la weydiiyey muusan haleelin Cabdi Fataax isna waxaa la hor dhigay afarta su'aal uu ka jawaabay 8 dhibcood ayuu helay sidoo kale si lamid ah 2 su'aal oo ka mid ah uu faa'iideysay ayuu helay sidaa ayaa tartankii maanta uu ku soo gabagabay 10 iyo bar barnaamijka guntii gabagabada ay soo gaarnay daawadayaal haatan bal se intaynaan gabagabeynin waxaan rabaa inaan hal iyo labo ka maqalno tartamayaashii barnaamijka kala qaatay ugu horeyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo cartan oo jooga magaalada Mombasa cartan sidee u aragtaa natiijada ka soo baxday tartankan maasha Allah si wacan walaalkay maasha Allah walaal aan isiga meesha joogo haa Muqdisho jooga Muqdisho ha Mombasa ay ugu qoran Masha Allah waa soo dhaweeyna Cabdi Qadir waa soo dhaweeyna Masha Allah barnaamijkana aad aan u daawadaa magaalada aan joogna oo gobolka xeebtana aad loo daawadaa Masha Allah cartan rar Mombasa dhan noogu salaan muxuu ay sheegay meeshan guuli guul darama wax loo joogo waa isdhexgal dhalinyaro ah in la kala faa'iido Masha Allah micnuhu maaha in laga guuleysto micnuhu maaha wamay waa wada guuleystay maasha Allah soo dhaweeyayna waa nagle barnaamijkan aad baan soo dhaweeyayna waan mahadsantihiin
gobolka ana sadin sheegay xeerta aad ba lagu daawada aad ba lagu daawada lagu xisay runtii ma sha Allah insha Allah way maanina marka ay maanno dadka aan soo booqan doonaad ku jirtaa insha Allah ma sha Allah waan maasantahay anigana way maanina marka ay maanay suudi inay soo booqanayna marka Nairobi insha Allah adiga iska la xisa wararka insha Allah aad oo maasantahay walaalkay salaam een artan aad aad u maasantahay sida fiican loo fahantay barnaamijka aan ku maalaynaa een waxaan hadana soo dhaweynayaa Cabdi Fataax isagana har iyo labo barnaamijka Cabdi Fataax waxa uu arkaa muujiyo barnaamijka fil caalamin codkaagana kor ugu qaad fadlan hadii ana guuleystay waa artan oo guuleystay iyo artan guuleystana waa anoo guuleystay een artan waxa uu rajaynayaa guulo badan iyo nasiib wacan ma sha Allah okay waad tahay daawadayaal barnaamijkii maanta intaasan ku soo gabagabeynaynaa bal intaynaan barnaamijka aynaan ka bixin waxaan rabaa inaan hal iyo laba aan siiyo ustaad Jini Shumi barnaamijka bal aragtidaada aad iyo maadsiyihiin labada wiil maartay tartamay horta waa ruux xoraa waxaan u sheegay koronto macnaha tartanku waxaa laga faa'iidaa aqoon anigu laftayda hadda wax badan u ogeyn halkan ka ogaaday ma garatay waxa kale oo faa'iido u sii tahay weliba Soomaalida taariikhooda ilmaha hadda soo koraya jiilka hadda soo socda oo koraya taariikhaha looga sheegay madaxweynayaashoodii ya wadanka Soomaaliya Soomaaliya ayagana faa'iido u tahay anaga laftayna faa'iido noo noqoto hadda wax badan oo ogeyn ayaa ogaaday madaxweynayaashu noqonayaan oo saxbi jiray taariikhdooda laakiin maayo laakiin xilliga ay dhisteen xilliga ay dhisteen xilli dhintan waa ognahay laftaada taariikhdooda ma laakiin inay dhinteen qaarkood waa ognahay qaarkood ustaad imisa madaxweynaas taas boo sagaashan kiyay burburtay taas kulligood baa soo wada gaaray laakiin ninkii ugu muhiimsan oo aniga yacni magaca hadda maanta aan leeyahay aan ka korsado yiri jiilka yar shaqada u ogolaay marxuumka allah uu naxariisto jannada firdaws allah geeyo waa la xagxagtay siyaad bar ya iyama mudnay mudnay siyaad bar laakiin marxuum waay oo duceen ila jannada firdaws allah geeyo madaxweynayaashi dhamaan allah uu naxariisay iyagana oo hore sida aad cabdiray hadii ilaahay ku dhiibo cabdishaash aan arkay maantaas waxaan jiray waxaan jiray 10 sano ma jiray 9 sano waxa ay ma xal markii la dilay yaray la adistay yaa maya yara ima taal ani wa fiidana afiidana ii jeeda haga yara ii taal wala ziyara kara wagar marka insha Allah waa ma shan email ah sadda afartan ku gaarsan ma aniga ma ha waxyaran ku darsaday aad qadir loo leeyahay kuwinte waxyaran ku darsaday waxaan sanad jir had waata laakiin hooyada in dib loo weydiiyo aniga laftay in isqal dalga yaa ha ma isaas waay hooyada dib loo weydiiyo waxa jiray isqal dalga ista duri yar tafta ma kadib bish aniga ma kan ka qad galay kama qad galay martay ka hay ha kan jawaab waay tafta badan waa ka qad galayo ha hada tartan kimaanta way joogtay sama kimaanta way joogtay su'aal laga weydiinaa haye waxa sheegtaa wadanka dunka ugu dadka yar ugu dadka yar ha sida magac u sheegan aqoon waa wadan wadan loo aqoonsaday magaal yar oo ku dhaxayna jawaabtu waa isa asaga meel ku akhra meel ku wajiyay asaga waa wadan loo aqoonsaday stadka yar raaca wada wadan loo aqoonsaday laakiin magaalada magaceedu ma hayo waa taas aniga taay waxa dhiri rabay asxaabey tartankan horta inuu sii socon doono wallahi waa aalam laakiin hadii uu sii socdo oo rajo yeesho sida daawadayaasheena aan uga jeednay inay barnaamijyada kala dhiirigelinayaan laakiin tartanka aysan rabin laakiin hadduu sii socdo waxaan ballan qaadanaa inaan marti u sameyno sida ustaadka maanta uu marti noogu yahay inaan ku cazuumo inkastoo ka xumaad macnaha tartamada hadda socda waxay ku soo aadeen xilli wadanka COVID-19 ha oo farbute ay soo dadka nambarka waa COVID-19 ka horstaad waa sikil soo ku hay cabud duubeyna ay cabud duubeyna yaa roo sharciya ka yaalo COVID-19 ay cudurka daawada insha Allah daawadayaal waxaan joognaa guntiga gabagabadii barnaamijka maanta tartanka bisha Ramadaan soo gabagabeynay ku tala galeen barnaamijka xiisaha wararka iyo iskuulka Alison High School tan iyo kulantida inta aan ku kulmi doono barnaamijka lamida iyo tartankiisa waxaan ka tirgeynaa waa sidaas iyo nabadgelyo iyo salaamu alaykum.